السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين وناكسن وعال داوذي الملكستاد جوكتان كسود وادا برنامج كيني قرمت او عان عاوة كاكاهدي دونو قرحي مقالة مقدشو ما انتي قلقلي انتي قفيا كل ما تيو عان جعلناي بردادوينا مقالة مقدشو يددك كالي كورقبا اني ستوصا اي هلكا نوغسو تبيان سيد الله سعطان محمد عبد الله فرماجو ومدعوينا عصوبة دلك صوماليا وغلو دورتي سيديد دي بشي لبادي لبادة كون سيديد لحية تضبي تبنكا ايا مالنتي لباد او وجهو قرح كدعي مقالة ذا مقدشو تاسو اللي ان اي لنتين الاي شاني تبن الاي فرطن قف تاسو آنان رنتي وليهو بن انت قفه دومتي عدبو حان جعلناي بلشد مقالة ذا مقدشو خاصة مقالة ذا حافة ذا مدينو ان اي نوغسا والربان بلدتكي هلكا ديكراي ذاتكاي نباتوي انك هلكا اي كسو قادي ريبورد ذا قاركود وحا اي شيغا يون ان خوية كميدا فامل ان عرور تيدي ذاتكيدي هلكا كل ذين او يدي اكلي اي كسو عرتين وحانو لاناي انا لله وانا اليه راجعون قرحي ذا صوماليا وانتي لصودا في افرتي سنو الا افر سنو اي تضغب بالوضو هدى لجوغو وحا دعاي انك بضن الا اي لبي لحذن قرح الكاسو اي كل انتين بقلال اما كمانان كونو صومالي هسي يشي إلا اي هاد الداولو اياه انت بدن وحا شاكتا شباب هسي يشي مرك خالكو تيدا تيما توكالي إلا اي هاد اللمشيغن سيد اللي اي قول شاكتا هسي يشي قرحي ذا ازدب جوكا إلا اي لبي لحذن إلا اي افري لحذن مريا وحلوب باهن يالا صوت بر جرو وحان جعل اي دولد صوماليا وانو جعلنا اوكيا اي مدحوينها عصوبة دلك صوماليا محمد عبدالله فرماجو انو ارنتان رنتي تلاب علوس وكا قادو تاسو انو دورينو انو برنامج كا عاو كو قادا لكنو هدي انو هاي باد كالسن او يلجوغو ان قدوميها جالية دا يوكي صومالي دياسبرا يوكي والالكي ليبان صالح عالم او شخصي اقونيان صوماليات او مدو لواتن بسانا كبادن ودكا جوغي una shaqeynaya shacabka Soomaaliyeed ee wadanka UK wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka gaarka ah ee runtii u dhidhiya ee shacabka Soomaalida ee UK degan ee noqonayd xagga guriyaha haday noqon lahayd ee xagga taakulaynta shacabka Soomaaliyeed liban ku soo dhawaa walaal barnaamijka oo ma soo dhawaa dadka sida la socota dawladda cusub oo runtii aanu filayno inay tahay dawlad taabqaad ah oo runtii qaadanaysa responsibility-ga ee shacabka maareeynta nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa oo farmaajo ay dadka Soomaalidu ku doorteen ayaanu jecelna qarax ugu weyna oo ugu foosh xuma in uu maanta dhacay hase yeeshee loo baahan yahay in maaragtay laga horto hadaba sidee baad u maleeyneysaa in qaraxan soo noqonayo aan caawi sheegna inuu yahay ilaa 26 ilaa 46 qarax inuu dhacay ilaa 4 sano iyo 7 bilood la soo dhaafay sidee ayaad u maleeyneysaa qaraxan maanta magaalada Muqdisho ka dhacay xafada ee wadajir بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون ملك هورا مرحومين تا إنا سندكا وحان إلهي ورجينا أنه حريس جانا كورابيو فاتحدا أنا نمر نورا ليه إنا كوكيريو ذي إيقا عانتك حبترنا هيدي شي مر لباد يستحادي أفراد يتمناد وان نسيب درو أيان درهنا هيستويان وان آد بان روحونا هاي مارتي وولو المروبي سن هاي إيه لدي يقراب دي كتغين إلهي سمري إيمان الله كسيو انتو ذا كودا وعانتين إلهي عافما دك دكها سيو مارتي نورشو دي بيوغو سولابتو aan qaraxan walaal ducale waartaada saa sheegtay soo laabanaya dadkeenu way doogsan yihiin dagaalku meesha ka socdaa la garanayay aan waxa ay ku saleysay ayaa la fahmi lahayd sababtoo ah dagaalkiisu kay waa dhamaaday Soomaali maanta oranaysa qabiilaha isku duulaynaa isku dilaynaa ma jirto haddana nabad diwaan la yahay iftaaxi nabada wali waa inay maart way naga siisibanaya wali waa noo soo qaban laana waxa ay la tahay haddii se maanta dawladda la isku waafaqsan yahay Soomaaliya hesho oo shacabkeedu sida maanta isha ay noo soo muuqatay walaalkay maxamed abdullahi oo nasiib ku yeeshay inuu hoggaanka Soomaaliya dalka gacanta ku qabto aan dadku shacabku ay hoggaansan yihiin oo qeyrada iyo arkaysiin shucuurta dadka waliba qof qof ka siiyay yahay maanta uu ka siiyay shucuur badnaa waxay ila tahay in maanta ay soo gaabo gaabanayaan waxani waa rafaadkii intii rafashadii ugu dambeysay saar rajaynayo waana maanta haddii maamul hagaagsan loo sameeyo iyo cadaalad loo sugo inay maartu wax dabar go'aya oo aad u yaraanay u sii yaraanay ahaneen laakiin dagaal Soomaali kale ka dhacay maaha walaalheen waa ogsoontiin waa maartu proxy war ba Soomaali ka socda in muddaan oo sii socon doona laakiin waa sii dabar yaraanayaan soo insha Allah waxaan rajaynayaa maartu in dhaqso loo soo qabto loona soo gabagabeeyo haddii aan arintaas aan sii wadno waxay ila tahay by now inkastoo ay degdeg tahay waxaan rajaynayaa maartu xogaa
وحسين السوق دوران سلبرش كذا كوسي بدوران إنتان القرح عندك دك ما أعرف مساكين تاع شعبك لما تلو كيسن هذا الشيء ده خوفك دانو إيماني ما أعرف الحين إيوه ده نمو يدمر أما الحريص دك يسوي هاي نين ده وحاسو مالنا يكسي ترى بسيء وضيع مركا والله سألنا كل هذا الدولة مسؤولة تمت محمد عبد الله فرماجن وسجيري دلك دنت دلك مركو عام فلينا إنه مارك تعاو هين سير أينو سينو قرحية بضانا يا عالم كدعا تاسورونتي أي دولدها مركا مسؤولكا أي داوو وهلان وحد مدى إن أينو رونتي قودهان دادك صوماليت كليه كماهد لينو مضاحد عصوب إيه كوي هرابا إن داولو لكن وحد مدى إسكو ضي إنو سن إنو سن هروو جيرين لكن لو باعي إن قرحا ragba ka dambeeyay kulli oo ku talagalay in dadka laayaan marka ragaas way bareereen in iyagu u dhintaan dadna inay galaafsadaan marka sidaan la socon wadankan UK aan joogno 77 wax la yiraahdo ka dhacay 2015kii dawladdu talaabooyin adag ayay qaaday marka ugu horeysa dadkii ay ku tuhmayeen in eeriyooyinka ku jiraan ayay weerar ku qaaday dadna ragga qaar kood waa la soo qabtay ragii kalena waxa la sameeyay booliisku waxay sameeyeen in ay suuq ku sii daayaan dad fara badan oo xogta soo ururiya si loo soo afjaro maxaad u maleeyneysaa marka talaabada ayaa ugu fududay leedahay dawladda Soomaaliya maanta waa qaadi kartaa maadaama aanu leeyahay dawladdu waa mid ka sii adag tii hadda la soo dhaaf markii la fiiriyo horta waxa xusid mudan binaadan horta daan isu ma hadnaqin qof shakhsi markaa ma hadnaqis macnaheedu waxa weyn ilaahay abuurtooda ma hadnaqaysa subhanahu wa ta'ala waxa ila tahay dawladdi Soomaaliya soo maray kala dambeeyay qoloba in yar bay soo gudbinaysay wax tarkeedu ama gaabna ma yeelo dawladdi hadda maartay dhacday la soo dhaafay xasan sheekh iyo tiimkiisa way isku deeyeen wax badan xakabayaan oo maartay qaraxyadu way ka soo yaraadeen sidii maalin maalin ka dambaysay ka sii yaraaneen soo taa inaan ugu mahadnaq dhawayaan iyaga maartay ilaahay maartay ka soo waxaa jira marka problemkin dhibaatooyin ugu haysta Soomaaliya imi waxaa ka mid ah Soomaaliya waxaa joogaan oo ka warhayna 26,000 qiyaastooda ciidamo ajnabiya kuwaasoo Soomaali inay dhalxadeen xad u noqdaan oo kala ilaalinaya dhig Soomaaliyeed in Soomaali isku daadiso ayaa keentay nasiib darro weyn ee waana joogan si dhaqsaan uma tagayaan waxaa ciidamadeena secret service keenay hadda maqashaan waxaa tababar xamar 2013 kan waan joogay waxaan soo ogaaday inay tababaraan Faransiisku ay secret service keenay qaar tababaraan qaar inuu Ingiriisku tababaro qaar inay tababaraan waxaan Mareykanka qaar inuu tababaro Turkishka iyo maadawlaha kale ee saaxiibaanay madama madhabiyo badan ay kala baranayaan oo ciidamadii markasta waxa kaale qofku mushaarkooda bixinay ay ka mar qaadanayaan raadadan dawladdu iyo dadka xakamayn lahaa waay dawlad ciifan hay mid kale Soomaaliya oo tii dhaqaaleed waa burburay waa from zero waxa soo bilaabayna aadiyad soo Soomaaliya hadda gacan aan dufanayn maxamed duugto hadaa askarigaaga lacagtiisa struggle kula jirtayna bixisid sidaba secret service kaaga iyo dadkaaga u bixinaysa waan su'aasha meesha taalo however waxaan jeclahay maadaama ay dawlad cusub oo nin wax fahmay hadda u yimiday garanaya wixii baahidiisu tahay iyo habka wax u weydiisan lahaa iyo dariiqa u mar lahaa waxaa la yaabaa inay isbeddel u yimaado waxyaalahan ku talinayaan waxaa ka mid ah for example in ciidamo gaar loo sameeyo magaalada Soomaaliya intaana ka soo bixin waagii ugu dambeysay IT-dii waxaa jiray ciidan magaalada caasimadda Gooni u ah I think aanan qaldanayn ciidan 77 la yiraahdo waa jiray oo maartay xaaladu markii soo adkaanayeen magaalada dhexdeeda joog jiray waxaa jiray secret service ka aad bay soo shaqayn jireen experts Soomaalida ka sii hadlay expatriate la yiraahdo way jiraan wali oo dibadda kala maqan waxa muhiim ah marka dadkaas in la hanto oo maartay expert kooda laga faa'iideysto in dadkii retire ka ha loo yeedho oo maartay facilitation loo sameeyo mushaar iyo lacagtoona kama rabaan dad badan aan ogahay si fiican aniga adigu waan ognahay diaspora ina maanta dilaa soo baxa lacag aan ku shaqeynayna absolutely wadankeena absolutely absolutely waan arrintani reereena kaga tagayna waan rajaynayna inshaAllah naftiina khamaar u gelinna because wadan jacayl awgiis aad iyo aad walaalaheena naga horreysa sameeyna aad baan ugu mahadnaqay horta iyagana marka waxay tahay fikir haddii timeless iyo dawladdu cusub tahay weli waxaan gacmaha kulama wareegin inauguration fiican weli ma dhicin systemkii weli lama qabsan haa exactly isweli saxa oo de habaysan ma dhicin dhaqaale waxaan haysanay ma ogin I feel walaalka wallahi aad baan ugu xumahay meesha maarto ka bilaabayo it must be difficult and challenging in a time environment aadiyad waxaan rajaynayaa ilaahay umadiisa inuu saxro oo ay u dhagan ugulaadaan marka waxay la tahay talo waa la helayaa iyo hab lagu dhameystiro waxan waxaas muhiim ah in aan niyadeed ahayno
نيدين كسوق قاضي شعبي عروري يقف مسؤول يقف مسؤول هينبا هذولي عروري نيدين كسوق قاضي سناف أديت لبنان وحد عيسى والله صار أمريكا قلاي لما كودن كان مخابرة ذي اللي هند ذي أدران لكن وحان كوكل الدولنا الصومالي سادة سعته والدوين مليهين for example postcode واحد لهم مليهين قفك شخصي بن هذا كو اسكس عنايا تصور لقى ما هيو بابورك وحلقة يابا إنه ريجيستريسي لكن قريه كقرية أن لقرن قف ما قيسون كقرية هاي مركا ما دام أين جوجنو محمد عبد الله فرماج عاون ودعونا لقى يابا إن ما دام أقيم ودن مريكنا ورنتيا ودن ودم هذا دونك وجوهر ومري ميسنة وقتي إن لا سمايو إن شخص كست أو سوماليا أو فرقسام بالمجال هذا مقصيجوا تتك إن رجس كريو أو لون السماي وحلي هذا بوسكود تاسو كنيسة إن بوسكودكو أي تاي شخصي إلين عوا أنا قاربا وطا هذا قاربا وطا هدي أيو دب يقولن بلات نمبر كاسو حشيجة إنه قارقاسي ومتلايو دعاء عيسو مركا إن لغو قبصنا يمركا مركيب أنا أي خلاص سكرت سيرفسكو أما أي وحرانينه بابورتان هذا مالو والبعض اللوري بقلب عليه رجاري بقلب ماشي وحوضة ميسر إن مركا تلعب هذا وجو الرئيس الدولة إني قادو إن أي سميسو إن بابورتان special forces لا سميو وكلية إلالية وهبين إيمان سوجيدا سير لاسقو إن أنا دت كان وحقر حنا جانس دمهن والله وارتها أرتر نسي براك سومالي سكسون قرن إنه هاي ولي ما ينقرن ودمه هروم راي ودغاله وحايستان العتق بحنا عدد كلا هاي إنه نبدو السودان والعقير العادي توريس مال والباقي كلا عالم كا مريكم بايسرالنيا وين ودن كستو هروم راي أفغانستان وقني وحكر دعية ودن ما تان ونن كنوا نبض 100% ويريه بين ما and however ten were unique دت كن سومالي ورك وسكارسين كران si sahlan dhaqaale ka yarna waa lagu sameyn karaa nabad waa lagu soo karaa een arintan ka hadlaysid waa arin muhiim ah bad waxa u baahan tahay department dan iyo financial market dhaqaale xog leh oo la galiyo in arintan la fuliyo een Soomaaliya wan soo marnay waxaanu kala to waxa jira jira gurwadaha ku baxay do you remember waxa la jira gurwada absolutely sifaan gurwadaha waxa ku baxay waxa weeyaan shacabiga hooyooyinka carruurta dadka maarta degmooyinka degan oo la hawl galiyo oo marka dareema inay u shaqeeyaan dawladdii ay dadkiina maartay ay ka warhayaan marka waxay suurta galinaysaa marka in la helo information aad u farabadan dadkii salaf haamka iyo dadka maartay inay dhibaatooyin wada oo maartay qaran dib isku jira so taas waxa weeyaan waa process aan gaari doono laakiin dhaqaaleedu u baahan yahay time keda laakiin waxaan qabaa waa fikir fiican tirkoob wadankeena postcode in loo haado way fiican tahay in la ogaado gaadiidka la sugo nambaradooda لكن waxaan ku sheegay ducale waxaan anagu soo taagnaa makaal mukarrama ilaa uu naxariistay abdulqaadir dhug qarax ku dhimanay waxaan sheegay in maartay waan joogno markaas xamar was just lucky was maartay makaal mukarrama maray dariiqaas maray habeenkaas and waxa weeyaan gowalida lagu sheegay qaar kood xildhibaanaha la lagu leeyahay ama ay lagu leeyahay xildhibaan ku qoreen oo leh gaadiidkii xildhibaan hebel caynkaas oo la soo qaxay wala xadin kara gaariga isla dad maartay wax secure ma aha in qofka adu gaariga iska leh ولو maybe raadku ku sahlayo in aad raaci lahayd xaligaad raaci lahayd as a secret service aad ka soo ogaan lahayd maartay waxa meesha dambi ka dhacay waxa ugu horeeya dadka badankeeda keenay tan hoos aad u soo noqono waa cadaalada cadaaladeena walaal in la sugo oo xoog iyo xoog farabadan la saaro ayaa muhiim ah hadaan cadaaladda Soomaaliya aan helin oo aan every individual ku kalsooni ku qabin waxa weeyaan waxaan i dhibaatooyinka ma dhamaanayso cadaaladdu waxay ka horreysaa ciidan waxay ka horreysaa everything aan ognahay waxaan bil'aadanka maama Soomaali waxa tirada rag cadaalad waay sida awsha kale yaa so cadaalada ugu horeysa marka cadaalada xog la saaro ee kuwan laha dawladani walaalaha cusub maamulka cusub ana cadaalada aad u saaran mid kale abaara iyo dhibaatooyin kale badan ma inaayo ilaahay ayno saaro dhibaatadeena ma aha mid one time la xalin karo laakiin naftan sida maala yacni ku baabaysa dadkeena qayoonka la ugaarsanayo ee maartay imika saaxiibkeena Cabdi kale wuxuu sheegay Maxamed Umar Ilaahow naxariistay nin halyeeyo oo isaguna wada wax badan ka qabtay oo very active in recently lagu toogtay oo assassination lagu sameeyay gaara ee maartay Muqdisho ee waxaanu soo dhawayn iska socdaan Soomaaliya waa la ino tashay ilaa iyo lixdankii xorriyadda intaan qaadan baa la ino tashay koor laakiin waa ku feynaa waa kacayna laakiin
absolutely waxa ka dhawaajisay in loo baahan yahay financial wax walba oo maareeyay habeenkii dhawayna meesheen joogno oo tii madaxweynaha lagu soo dhaweeyay dadka intiisa badan way ka hadleen in madaxweynuhu u baahan financial support si qaraxan looga hortago meesha waxa weey security waa number 1 then development waa imaana dadku hadii rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri qofkii saddex waxyaalo ilaahay siiyo waxa maalinta ilaahay subhanahu wa ta'ala maalinta soo dhan waa si qofku inuu nabad gelyo haysto caafimaadna haysto wuxuu cunno haysto saddexda subada Soomaaliya way ka maqayeen caafimaadkii iyo cuntadii iyo nabad gelyadii marka ragan ku talagalay inay dadka laayaan oo maalin walba qarax soo celinaa waxay rabaan ba haade waxay u baahan tahay rag soo jeeda habeenii maalin oo nafto horeyaal ah runtii la doonayo in dawladdeenu ay wax badan ka qabato dhinaca support-ka waxa ay leeyeen dadku waxaan u baahanahay account in la furo wad la socota sidabaad u maleeyneysaa deen radio UK inaad gabdho badan baaniga soo wacay oo yiri waxaan doonaynaa in account la furo in shacabka Soomaalido leh warbal account hanu la furo meel wax ku shubnaano la furo marka sidabaad u maleeyneysaa in dawladdu ku gaarsiin karo maadaama aynu hadda aynaanaysin any communication oo aynu dawladdi ku gaarno sidabaad u maleeyneysaa in lagu furi karaayo account wuxuu rabaa ahaade oo ay dawladdu furto ad waxa la sheegay in banku yaa Soomaali oo magac isiga maqan yahay hadda in banka hadii account laga furo dadan dahabshiil qof walba iska tagi karo oo ku shubi karo ama maxaa la yiraahdaa dahabshiil mid la furo ama Barclays bank ay mid lagu shubo marka sidee ayaad ugu furo ayaad sileeda oo dawladda lagu caawin karaa oo account lagu furi karaa hadeenu nahay diaspora UK walaa ducal wallahi waa aad baa maasadeen qodobka soo hadal qaaday suuqada wax badan iyo deed ku jiray maaha markii wadan Soomaaliya ahaan aan ka sheekaysano lacag urunta madaxweynaha hore qiraala si markuu noo yimid oo koobaad waxa uu ka hadlay kamid ah oo ka hadlay 6 pillars I remember those days shucuurteena iyo smartiga iyo Soomaalinimada naga muuqatay one of them wuxuu naga codsaday inuu maartay ciidamada inay u helaan cid wax u dhisi lahayd kaamka anaguna ka caawinaa sanitation iyo biyaha iyo xalankaas kelgiris problem ka jira waxa weyn lacag urunto Soomaaliga iyo Islaanta hooyada Soomaalida joogta inanta aabaha inanka waxaan ogahay iyo odayga inay kulgood ay hurayaan jeebadooda lacagta bixinay wadankooda inay ku hagaajiyaan dhibaatada haysta waxa weyn waxay ay khadiyaan ka taageen lacag baa meel la dhigtay lacag baa la marsaday xagee tagaysa accountability waxay raadan galadu Soomaali maxaa lagu dhahdaa waa mas'uuliyad mas'uuliyad anigu waa isku dayay dawladda maartay intii waliba gaar ahaan Fosiya oo maartay Yuusuf Xaaji Aadan oo wasiirka arrimaha dibadda ahayd oo very close friend aan asxaab badan iyo wasiirro badan waan isku dayay inaan hagaajino arintaas oo khad aan u saxno laba dhibaato ayaa jirta qofka mas'uulka oo ka cararay eeda lacagtaas iyo meesha ku dambeynayso waa mid aniga diaspora chairman ahaan maanta inaan soo qaato halkaan baan furo lacagta kale siiya ma doonayo taas inaan sameeyo waa ila fool xun tahay laakiin lacagta deyn raad leedahay diaspora fund wax la yiraahdo ayaan samayn karnaa caalamku dhan waa leeyihiin yuhuuddu waa sida ku dhisatay Israa'il from beginning-kii waa la ogyahay taas ilaa haddana qaar bay bixiyaan subscription-kooda but the problem ka jira waxa weeyaan unless waxaan jeclahay dawladdu cusub inay la timaado structure iyo framework aan lacagtii ku urno oo transparent ah oo la arki karo waxaan jeclahay wasaaradda maaliyadda in looga furo account waxaan jeclahay in halkan account looga furo kaankaas isku xidhnaadaan xisaabid loo sameeyo sanadkiina dadka loo soo bandhigo waxa lacagtii soo horreeyay inta laag tahay iyo waxyaalihii lagu kala qabtay iyo meelaha kala gashay hadii taa la helo oo structure-kaas waa samayn karnaa dawladdu oo ka caawin karnaa inaga caawiso dawladdu deen waxa noqonaysa wax qof walba uu oran karo hebel baa lacag loo dhiibo cunay iyo aan laay cuntay iyo ay shirkada ka baxaysa meeshaas noqonaysa marka wax transparent oo direct dadku waxaan ugu talagalay u gaaro way qofka muslimka wuxuu rabaa lacagtiisa shilinkiisa wax ku dambeynaya you don't want lacagtaada inaan maqshiid baa lagu dilay ama qabi baa lagu duulay mar rabtid inaan lacagtaadii waa si kala lagu si for xun baa lagu takrifalay marka waxa muhiima ka wal wacdiyada dadku waxay caawinayaan ay ka caawinayaan maaskari bay caawinayaan ciidankaas muxuu ka shaqeeyaa ma jeelasha ilaaliyaan ma nabaday sugaan ma dhaqtaraa lagu caawinayaa ma abaar baa lagu caawinayaa wixii oo habaysan oo si ajarkii qofka binaadanka naftiisa u seexdo oo ilaado ajar baa shaqeystay lacagtaa dhiibtay iyo meeshii martay oo ku dambaysay loo ogaaday anu waxaan qabaa as diaspora we are capable of many things waxaan imika ku jiray campaign ah safaaradeena halkan ingiriiska dawladdeena maadaama dhaqan la'aan tahay sida aan safaaradan dhaqaalaha horta u sugi lahayn
هادين سوتنا أوردين تشرنا وين أبنا إنجليزك وهو the only friend أنا هيسونه هاد عالم كوقتين حاضر كاين my opinion كي صحوي دولد إنجليزك شوف دي بدنا إنجليز وصومالي اللي لقيت كوستاكتو وين وين وده مين وده دكتور شروين وعالمي وصومالي كلي كوسابسنا يا absolutely هيسوس على صح مركب حنوب عنا هاي إنه وجانو حنوب عنا ودي سكر سفارة إنه ما مصروف كران وشرعي 2012 كل سود شيء هي تام منوعه دولد أما شخصيات كما شركة سكوت ده إني لالوش بحسه أما وحسي سلعك عذر كبدن إن مارت كستوريال سنتنس ويا هاي سي إيه كل أبتون تيوب تود عن سؤال كان ترانسبارت ونقطان أي شرعي على زود الشيء وواحد كان تعرف السعودية مارت سراكيش أي توم شجعين شيرين أو العقد فر بدن يكون بحنشير س contracts أي وهران سو مركز هاد دولة شو شيء شركة ويدات هاي سومالي ورغم ما قل ما أنت بقول كنا أما كت كنا ما لا تقول حلق ما وكله أي تكون يبتي حق القلنا وعن كذا وحرق وهي توصل straight away and وحالي لو جبوا تاني ده حسيت كلامه يعني and parliamentary هيك أنا بقول absolutely ما أنت ده مين معنا وده كان يجي توصل absolutely وشرع كذا وقضب كذا وتوت توالف كلا لا proof كريم but the point كم قومي صح وين لعقت على الجوري أنا أنا very keen بان وهاي آدي آد بان درينا وحنش على لكن إن دولته نجع عاوزه حبكي يا هنانكي أنا صو مر لعين ده كنا دياس برانا كلا سارتو oo ay sameystay gudi hawsha suul saaran oo sida nidaamkaasku maarti suurti gelisa absolutely kalo lacag laga qaado qof binaadan aanu ma aaminsanayn ma opinionkayga hadana abaareen say ineffective yihiin dadkeena wax u tar kar laanay waxa kamida arintaas oo kale waay xaafad heblad kasto tagto dad baa lacag urinay gooni ama tuulo hebel ama meel hebla although ay ka fiicanta wax laanta waxa ka fiican wax weyn anoo im ka farsamul ducal rala oo dad ku bidi weekend weeki kore waxaan la shirnay wasaaradda arrimaha dibadda anoo dad iyo tir koobana oo xataa xawaalada dabshiil lagu jirto ujeedada oo la kulnay waxa ay abaaraha Soomaaliya wax laga qablaa abaartan baan dadkii xoolaha ay aad u dhamaadeen maartay ilaahay anaga maartay anaga soo qabojiyo waxay dawladda ingiriiska nooga balan qaaday la horta lacagta oo milyan inay bixiyeen which is opinion kayga maartay aanu sheegnayna waxba ahayn oo long term plan loo baahan yahay goshii gandiga maartida qii waxyaalaha aan kaasa looga hortagay abaara taasna ay balan qaadeen laakiin hadda waqtiga haadirka wax noo balan qaadeen in diaspora haday lacag soo ururso intay doonto halay kaate in ay ku darayaan laba laab ama saddex laab aan oo match fanni wax la dhaay seenayaan problem jira waxa weyn hadaba yaa soo ururinaya urur ka soo ururinaya yaa lagu aaminaya yaa loo dhiibaya This is smart to highlight difficult kan. I think arinta saa sheegtay accountability. I think for margin arinta tanu tahay arin inuu la yimaado. Madama anagu waan diyaar u nahay. Mar aha markii ugu horeysay farmaajo la weydiinay caaw. Madaxweyne Xasan waan joogay gabadha Soomaaliyeed. Maalinta la kulmayney meel la yiraahdo Park Lane oo Central London ah. Hotel uu ku soo degay. In gabadha qaar kood ay u yimaadeen oo ay weydiyeen inaan jaalmada xayn waxaan rumnaa account baan u baahanahay maadaama noo reer UK inaan mar lacag soo soo urino anu garan maayo meeshaas ku dambeeyso kulli waxaan jeclaan la hadii madaxweynuhu caawin dhageysanayo within next 10 days ama 28 days inaanu helno account ay leedahay dawladda Soomaaliya oo isagu responsible ka yahay oo magaciisu ku qoran yahay ila lacagtan dadku ururinayaan waa mid ay ugu talagaleen in ay maareeyt gasho marka maadaama uu yahay head of the state of Somalia in isaga marka uu isaga noqon la qofkii discharge gareen la oo hadhow noo socon la marka arinta hadduu madaxweynuhu uu macaawna maqlayo waxaan codsanayna maareeytay in especially reer UK iyo dad badan oo wadamadan qurbaha jooga aniga I believe lacagta Soomaaliya dadka ay u diraan 2.3 ila 4 billion Soomaalida ay tiraaneen I believe 1 billion dollar in Soomaalida awoodo kaliya in dawladdu ku caawinto haday noqon leed infrastructure in lagu sameeyo ciidamada haday noqon leed police-ka caafimaadka waxbarashada dadka jidad ka shaqeynaya and everything I think 1 billion on lahayn muxuu ahaa masuq oo aan ninku jeebka ku shubaneynin waxa way it takes another things maxaad filaysaa inuu madaxweynuhu ka qaban doono arima cadaalad darada markay noqoto social breakdown ka jira sad la socota magaalada Muqdisho baarlamaankuusiisa dhowr kun oo Soomaali dadka qaar kood waxay yiraahdeen ilaa 200-300 kun oo jooga dadab waa la socota oo bis soo socota in la xira laga yaabo waa tii dawladda Kenya waan xireyna dadab marka
message that you have to say to Somali, including yourself, in our son, dadka shacabka ee maanta ay dhibaato haysa ee guri la'aantu ee United Nations ku feel groupi dawladda Soomaaliya soo baxay ku feel groupen silca iyo durxumada aanu dadka arkayno in iyo in dawladdu lafteeda wax ka qabato Soomaalidu waxa la drones iyo air force bombing ayaa ku socda iyo Apache maragti all these maragti xaga cirka naga socda maxaad u maleynaysaa in madaxweynaha iyo dawladda Soomaaliyeed cusub ay ka qaban doonaan waay sidaan ognahay qayb ka mid ah ayaa Soomaaliya in badan dhinaca comfort oo leeyahay shabaab baan la direyn haseeshe sida aniga ay reportada qaar kood igu soo gaareen waxa la sheegay dad oo yaanya iyo xoolo iyo bahalkii wato in la bomb gareeyna every other day marka maxaad u maleynaysaa in dawladdu ka qaban karayso arimaas wallahi I am horta markii hore let me ilaahay ku soo kuma noqdo cala because وحد حسوسي وح كانوا عن ما المهم نبى عن ربينا كارسيو ولكن محمد عبد الله يدور تحسب ريسن وح على سؤال لي ناس صاحبنا PhD aviation كاستا نقصد عن سلطة إنه المارت دياسبرين وضرت تقول وش عن تريجرين أسان وقت كانوا سوق وح سوق قبل هين عين كان ضبنا وح نار كان نفتي إنه عرين لكن قفكو عرين ما الغرح كان عيمان أول مش فدان ودني مكودين هالكمان وفلن توه عن كويس إنه يوبت كين عرفتني absolutely marka wuxuu sheegay arin aad iga warwarsan iga warwarsay waxa uu sheegay in maartay February 7 ee shir lagu qabtay India shirkaas ku saabsan aviation Somali aviation keed wuxuu sheegay in la wareegayaan dhowr wadan oo aan tirsanahay Seychelles ka mid tahay muxuu ahaay in sheeg India Ethiopia la hadalhayo in la wareegto Kenya and that waxaanu ku tahay khasaare aad iyo maartay dabarjimin aad weyn one very critical by marisa moment hadda hadaan dawladdu wax ka qabannay ma ka waa arintaas aad bay maartay khatar ugu sugan tahay in badan aan ka warwarsan laakiin cirki laftigiis ayaa hadda ma ka khalka ku jira subhan jacal arinta horta in si dhaqsa lagu gurmado faahfaahina maartay aan wixii faahfaahina gudbin karo iyo meelaha maartay information ku dambeeyeen through colleagues and waxaa jira marka arimahan soo noqnoqonaya ah dagaalkii hawadeena iyo ciidamadan maraykii dadkan de impunity dadka isaga leenaya in breed text ka ah waxaan dileyna al shabaab aan kan anuu waxaan fahmi waayay goorma niyaro gadka casaystay oo maskiin oo mariyihi rilbaadiya iska xirno kitaabkii wato allah akbar ku haya goortu tirad ku noqday maraykan oo intuu misaal sameystay iyo nuclear bomb oo ku duulay baan garan waayay kalashnikov ku sito ma sameysan karo xabadiisa sax cannot make his bullet kiisa de ka dhamaato sax oo tooray waran bulo soo baxaya war marka waxa ila dadku lagu mashquulinayo baan sometimes ila macquul ila noqweydi moobtaay simply waxa weeyaan waa milkin waa neef xoolo la lisiyo oo lacag lagu kala qaadanayo iyo bacmishir meesh galacsi ka socda weeyaan in the long process adigu kulli hadaan beginning keda bilowna waa soo dabar jari karnaa taas waxaad aragtay tan inay khalkhal gelisay xuduudaheena Kenya waad aragtiin Soomaalida cabaadayso kule warni oo xataa geel bay darbi bay naga dhisteen oo waadheen waxa ay dhanbay xidheen absolutely that wouldn't have happened may dhacdeen maanta hadaan lagu yeelan ku taagannaa Soomaali ay isu naxayso is raacsan tahay and dadkan diyaaradahan iyo waxaan ogahay oo ka warhayaa xamar inay ka kacdo drone-ka maartay unmanned pilots maartay diyaaradahan ay wadaan drone-ka yiraahdaan ee meelaha qarqarxiya ama ku duusho Yemen ama ku duusho Afghanistan ama ku duusho Soomaaliya ama Kenya any wadan laakiin garoonka wax muqdisho ka gacan Mareykanka base weyn buu ku leeyahay it's a fact in aan gali karin xalane meelo badan ka mid ah so waqtigeed horta lama taagna this is social issues by naga soo horreeya albaab badan oo inaga ah arqalada waxa ku socota waa inaga darteen absolutely aan kugu soo noqon ka pointkaaga ahaa dadka dhadhaab iyo Kenya dadku dhibaatsan iyo magaalada Muqdisho iyo magaalada Muqdisho oo bixiyeen DB waxa ay bixiyeen displacement person which ta anigu waagan xamar joogay 2013 ki 14 ki door goran boqosho ku tagay one soo arkay wanaarka jiray meelaha digeen guriga digeen iyo martay states life ka ku digeen problem jira waan ogaa in xataa wasaaradan loo martay loo magacaabay dib u dejintooda oo markii Kenya ay soo martay rabtay inay soo saarto qaxootigan ay dib u keento wayan problem jira hawayan international community ga waxay u baahan tahay halyeegi qofkii Soomaali dadkiisa u hadlaa
قف كستاوينو ليها ability وكهلايو وفهميو هذا كان يقول هذا وحكش الشيء إنه فهمي مركو حين الدلي تد سلفي شو آد نفتو ذو عرية أنا جبوا سهبة لبخر أنا كانوا بخر أنا خبرة إيه واحد يقول لي إن هبا يراته ينegotiation أنا شيرن لكن نفتو ذو نص على وشور سايتد بيبل بيكوز واحد عنا سواء المهاد وحي وكسب لها بتصير عنا سواء تصير مرسل نسا هذا قف كنوع عاسة عتاي عد كلو حيل ميزد مركا displaced people ka had Somali way dhaanta sidoo hore nabad way ka jirtaan ka ahayn qaraxan de aan u kala abi hooyo toona yeleen qofna insha Allah joogsanaysa laakiin wada wasiir yaraan maalin maalka dambe seen ka warhayno marka dadkan waxa jira ashtooshkoodu aad buuxin yahay waxyaalaha ay u hagaagila adeyn waxa kamid not only UN to kaliya sida aanu ka warhayo waxa horta la isku hayaa xataa deegaanadoodii حمر وحال قلي حافظ بلا مدة شكرت أنا قاير إذا ويان هالك مدة شكرت وات هايدي so there is a lot of issues even though that كان يدات سومالي هين so نقشوا ذي وحكت عن هدا دقمة هذه أي صوت دقان رير بال دقان شيرن ده وحوي ولا قاعد دقمة دي بقى أي صوتها so it's very complicated unless دولة حوج يعودها يستا إنه واحد وركان سومالي أنت لقاسو قاعد وقوي أي وحلو كينا عالش على إيوه يمالكها أدا أنت كونفرنس قاعد يكسمها يا لوجينا يبربريو تشيل so it was something مات على كل هين بعد لوك دول ده لهانش تي حتى وحي فراي كبحن لوكي وحاي سكال د يعني يدد يدد كهرة إلى عشان يبارة لسكو هستا لول بارة لسكو هستا دكان بارة لسكو هستا قال كعادة رتوا ولا سود اللي يسبارة ولا سود اللي كان يقول له يا مقالة حقه مو جد بكتير so وحاي راسه هذا وحاسو إنه حاسو لي عدالة but I'm sure محا عبد الله هنا وصنور موجين ببطلس قارهان دكتور ولا لهنا سوء عشان ودك هو ذي كم مقرن دي بعثت بانك سود على إلى سود أفريقيا قرط لوجل نتاعي هذا ملحة إن أبناء سفارة عني هذه قيو إنه أبسل مارت واحد حسوا هذه قيو حلوين مالتي أديات مركا ولا دي بعثت إنه بدن تهاي ولكن أنا كان سينو ودك هذا إنه أن آمنه أنتي قف بين هذا آمني كرو سي بلا إنه أرنا مركا وحتر كيسي وحيل ديسي تايم هذا لسه قفك وستريت وين لقوا بلعبوا ريحت ها ومشكلة دي لها أديات so قفل بحبها يديسيف شانس أديات بالآن دادوينا عكسينو سيدا ايا قرح صومالي لغو جوجين كرا سيدا سي العقل لغو قارسين كرا مدحوينا دالك صومالي سيو وحوق قبطو عيدا مدا اي لشيقة قاركوت إلا اي السند ام سيديد بلو دانا سين عدين نقوليد كوه سيكريت سيريبسك واللفت قوضة مدل لح بلو دانا سين iyo bluesko laftigo la sheegay muddo 9 bilood in aan la seen waxa shalay iga soo gaaray maran leenka taleefanka kula hadlay magaalada Muqdisho in madaxweynaha Soomaaliya uu bilaabay in ciidamada Soomaaliya ay mushaar helaan haddaba waxaan jeclaan lahayn aad ka mid tahay ciidamada Soomaaliya ama aad ka mid tahay police ka Soomaaliyeed ama aad ka mid tahay dhinaca sardoonka iminka laftigooda adoon magacaaga sheegay in aad magaalada Muqdisho joogto in aadna soo wacdo no 5 so bal dalka sida ay xaaladadu tahay iyo sida ay maaragtay اي ادونيس ان شاء الله ان اد حيشد مركا بلد دوينا ان وان سينينا وحان سجعلان لين رقا انو شاقني اما بليس كان نغذين ودمدان جوغنو بليس كو واي هدلان هدي لغو يرأي رقالة واننك بليس كا ودن كان لعقب دان اي قاتان سيان رجينينا ان شاء الله دولد سوماليا سيان رجينينا ان اي امبدن اي كبح دونان عيدا مضو ان اي كوشاقيان مشار الان وان اي ادونين ان شاء الله ان اي مشار الان in ay ku dhacdo laga bilaabo bishan markay dhamaato ama bisha dambe insha Allah bartameedo waxaan gudidaaleena insha Allah geed dheer iyo god hoos baan u fadhina in aanu helno accountkaas oo madaxweynaha ka codsaneyno in aanu maaragtay connection keenay hadda waanu haysana in aanu maaragtay haday taleefan noqon lahayd iyo haday noqon lahayd maaragtay email bi inaanu kula hadalno insha Allah inkastoo yeen aad iyo aad بيزو أو حتى تدفر بدي جوان لكن عنكو عطسانين حتى رقا مسؤولين تا إن أي ماركتي سيدا كالسان تي في أو كلا إن نرسو حريران تعالى عيسو يوسف أما ولالكي ماركتي محوى عيسو قبو ليبان وصومالي دياسبرا يوكي إن ماركتي نرسو حريرتان سي آنو ماركتي برنامج كان آنو وحق قبضنو انت بضان دادك صومالي دوي هذا لكن ما انت هذا المتاق نوحان لناي أنا والشمس كوقان everything هدي دقال نقول نايت هدي دقال دلك اللوجل نقول نايت أنا وديار ما أنتوا حامنا حتى إن أنا قري سومالي وقاضنو إلهي دراديس يدلك يدتك يعني حروبا والنفط يد إن أنا نسينا حتى سيوبت كيو أي بريتو ماركتي أي جود ديرسان سيد ودمدان إنجليزكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قفك يا جوري يا لين كجرا كسر ولا المشي أنا قصو اسمع عاجي السلام عليكم وعليكم السلام
codkaagan kor u qaad magacaaga iyo waxa doonaysaa inaad tiraahdo. Welcome. Alaykum salaam warahmatullaahi. Waa codkaaga waxa kor noo qaad, weli kuma maqleyno. Wa alaykum salaam warahmatullaahi wabarakaatuh. واي تلفن هادو كوشين وال تلفك اسكا غاب محل تلفزيون اسكا غابي. هالو ما مغلي ساولال واي جيري وردتك ودنك جيرو حاني حمرا نحجو كودي واي واي ودنك جيرو وحوا اجانب كجولو بحوا اجانب كليمان وحوا بحوا محل الابا انا حدا عايو yes qara hada ay wuxuu ka imaanaya meesha ilaado xalada ku imaanaya qara hada ay umada la leenaa kulli baruud iyo waxa soo wuxuu ka imaanaya Soomaali maaha wax sameeynaa waxa waayahay waayahay ilaa ku regelin waayahay aad iyo aad dad ma san xalada jooga ayaa soo dhiibo iyaga dad ka leenaa ma waayahay anuu ku safaan baa ku maqlay walaalku waxa uu leeyahay hadda shacab maqlaysan arintaas xalnay ka timi aad iyo aad baad u masatay in kastaad la sheegin aad magac ayna noo sheegtaan jaalaneen liban wuxuu leeyahay bal inta qof kale wuxuu leeyahay qaraxo Soomaali cun waxa saaran cun qabateen marka maxaad u maleeyaysaa baruudda dad wax ka helaya baruud qaraxsan inta laga leeyahay dynamite ka waa good question wallahi waa su'aal aad u fiican horta waxaan warkayna speculation-ku de ma fiicna oo maartay indhu wax la iska qiyaaso ma wanaagsana facts baynu baahanahay obviously anigu xalane waan tagay 2014 October I think anaga iyo wafdi aan wadnay oo holandiisa wasiiradii Holland Lille Employment baan wafdi aan wadnay oo tagnay baa mushirkooda ay Holland dhan oo guureysa oo xala aniga aan ka xumaado opportunity-gana dhaafay bay ka mid tahay marka shan laato shirkadooda Damian iyo Pascalis iyo ila shala ku jireen oo imaadeen baa amshireen la sameeyaan point was xalale markaan ku shireenay waxa socday isaguna nalbarba socday shirkii new deal ka oo isaga markaa brussels ay ka tagnayeen baad xamar market sessions workshops ugu soo horay lagu sameeyay everyone oo masuulo Soomaaliyeed oo dawladda ka tirsan wuxuu mashquul ku ahaa sidoo u gal lahaa shirkaasi maaha new deal new deal ka because halkana laytir khadar baa fadhiday bacamista la sameeyay shirkadooda go'aan dawladdu wadato damaanad u tahay waxa la dhisay dadka adduunka ay ka mid tahay waxaan fahmay xalane sida walaalkii uu sheegayo waa meel ayna control ka lahayn ajnabi ba haysta erin qaar ma gali karno laakiin anuu kantiinka iyo markaan arkay ugu horeysay safaaradda ingiriiska la sheegayna aan ku soo arkay meesha kantiinkaas marka dusha kastaan tahay qof ajnabi tahay oo atsa kantiinku taagantay meesha you will see baabuur burburtay iyo garisan iyo xalmadii waxaad ku qabanaysaa nafta inaad ka bixin xamar aad ka dhaafin airport ee baabuurta military ku jirta waa image laga iibinayo waa ku soo noqona dadkayga la ku soo gala assalamu alaykum raxmatullahi wabarakatuh wa alaykum assalam raxmatullahi wabarakatuh magacaygu waa maxamed muxammad maxamedad waay maxamed daas xagee naga soo wacday maxamedad bal maxamedad maxamedas waay xagee naga soo wacday walaal sweden walaal waay maxaad ku dareysaa walaal horta waxaan ku darayaa horta waa salaamayaa kastan TV madaxdeeda iyo martida ninka ku ah sidoo kale waxa idin isugu walaal waxaan ka codsanayna waxa idin ka farsamiyaqaanada waxaan ka codsanayna codka noo dheereeyaan maxamed waxaan rajaynaynaa inaad codka noo dheereysaan insha Allah inaad codka noo dheereysaan waay ka socod walaal magacaygu waa maxamedad waxaan degaa dalka Sweden marka hore waxaan salaamayaa kastan TV madaxdeeda iyo shaqaalaha sidoo kale waa ku salaan waxaan ku salaamayaa ninka martida ku waa qabiilka martida ma waa meeshan waxaan rabaa inaan u soo maartay hore ka galo su'aasha aan qabo ama talada aan qabo waxaanu barnaamijka qaraxa ka socda Soomaaliya maaha qarax qof Soomaaliye ma qarxinayo kontu qubood ma dhamaynayo dadka ma dilayo waaye qaraxu waa qarax international dadka muqaabilaadka ka shaqeeya ama nabadgudda ka shaqeeya dalka waxaa laga rabaa in dad gaar u yeeshaan daqaaqa ciidama jirta ee dalka jooga marka hore waaye waa in la sameeyaa dabagalka safaaradaha iyo ama dadka ajnabiga ah waa in la sameeyaa dabagal ciidama dabagal la yiraahdo nabadgudda oo aqoon u leh oo khibrad u leh waaye maasha Allah oo arrimaha daqaaqooda la socdo waa in loo sameeyaa ninka Soomaaliya ma sameynayo kontu qubood ma dilayo qof Soomaali ah damiirkiisu ma siinayo war taa waa midda
واي سيدا الدقال لو قال سيكا في الدولة الصومالية أما مالكي وحلوغو أورونيكا لو كنتربيشن لو سميكا نوعي داي صح دادك الصومالي وحيو بدي قربي دقي انت فضل دادك حقا مارتي دادك تاعدو مركو حلو باي هاي الرماع دي بدا نيكا لقد دقي انو سميكا لو سفير والبا سبحر عدك انو سميكا لو هديت لو وين دادك الصومالي دا غرباك جوغا ايه كاي مالي دي بدا dalka imaanay waxa laga rabaa dadka yurubka imaanay in lacag adag laga qaado cashuur adag waaye goob dalka cashuur ma siyaan waa in la qaada cashuur waa in la qaada marti lagu rufsan lacag go'an dadka caalamaha ka imaanay baasaboorada waa sidoo kale waaye dadka afrika baasaboorada waa in lacag laga qaada gooni ah oo loo cayima lacag cayima waaye marka qof oo Soomaaliya ee dibadda yurub iyo amerika kiiba waxa dhahay ee berdeya lagu rubto $10 ugu yaraan inuu joogayo waaye maxamed aad iyo aad baad u mahadsantahay dad badan ayaa leen ku jira waa ku sii deynaa barakallahu fiika waa qaadan raayiga quruxda badan ee qofka kale ku xigaan siinina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu awala assalaamu calaykum wa calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal magacaygu waa Canab Ducaale waaye Canab ma sha Allah codkaagu waa clear ku soo dhaw adeer baan ku awo aad baan ku waa ka soo walaal waxaan ka hadlayaa bal dhibaatadan day maalin walba Muqdisho ka taagan waaye walaal dadka leenaya intaad meelo kale ku habsaamaysaan waxba yaan dhul kale lagu habsaamin waa cadowga Soomaaliya waxa weeye dadkeedii la degay waaye idii ciidan inay noqdaa day anigu waxba carab saari maayo laakiin ciidamada shisheeye ee waddanka la keenay weeye ciidamada shisheeye ha laga fiirsado waddankana ha laga saaro ciidanka Soomaaliyana waddankiisa uu ku filan yahay marka aanu talo waxaan idin siin lahaa naag Soomaaliland daranay laakiin waddana walaalahay Soomaaliyeed aad baan uga naxayaa waa maxay dad baan isku nahay waaye Soomaaliguna ha iskaashato oo ha iscaawisato oo ha la isaqoonsanado ilaa laba qodosho la isu yimaayno ha inaan iskaashano waaye nabad iyo wanaag wax walba waxa lagu dhameeyo waxa lagaga shaqeeyo maasha Allah aan idin idin ku caawinayaana waxa weeye walaalay cadowga ciidamada Soomaaliya waa inaad xoojisaan oo aad lacag siisaan oo cadowgana waddankeena aad ka saartaan waa sida waa calaam sidaad sheegtay waa ilaa khaar ku siiyo waa kulley madaxweynuhu na maqlayaan jecelahay arintan waa kulley inta badan kulligan waa noo taala aad iyo aad baan ku salaamay Canab Ducaale aad baad u mahadsantahay qofka ku xigaan siinayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal waxaan ka soo hadlayaa dalma gabar Soomaaliyeed baan ahay Soomaaliyeed waaye walaalow ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ka baryaynaa dawladdeena ilaahay inuu maxay ahayday guusha gacanta buu u galiyay ilaahay la garab galo aamiin annaguna waxaan nagala rabaa inaan maxay ahayday saqiir iyo kabiir baan istaagno oo aan garab galno oo aan caawino sidaan u soo dhaweynay aan haddana xiil iyo hoba ula garab istaagno dawladdeena waxaan kula dardaarmayaa qaraxyada waxaa looga hortagi karaa waddanka shacabka degan saaxiib buu leeyahay waa run oo markasta anaga waan aad baa u taageereen xaggana Muqdishona waa laga taageeray waxaa rabaa marka hooyooyinka iyo dhalinyarada magaalada ka buuxdo in intuu shir u qabto u dhaho nin walba waxaa tahay madaxweynuhu intuu uu istaago uu u qudeeyo u dhaho nin walba waxaa tahay adiga boolis adigana waxaa tahay askari ciidanka waddankaaga diintaada dalkaaga ayaad u tahay askari iyo ciidan soo sheega dhalinyaradana uu la shiro uu xoog siiyo dhalinyaradu uu xoog saaro dhalinyarada yaryarku waa aseeyaasha xitaa mar haddii hawshi la hawlgeliyo xitaa ayaga naftooda way shaqeynayaan oo wax walba dariiqyada iyo laabka iyo meelaha maaragtay jirooyinka ah way ka soo waramayaan meeshaan la leeyahay xalana haddii xitaa gabdhaha lagu qalay aana warkaynin waxaa u baahannahay in xalane faragelin toosa loola tago la dhaho maxaad horta meesha ka qabataan wuuna dhihi insha allah madaxweyneena waan ka sugaynaa inuu dhaho annaga dibadaha iyo meelaha dibadaha ku maqan waxaa nagala rabaa in aan helno konto inaan lacag ku jarno oo aan maxaydaysta waan gelino oo aan lacagahaas maxay ayday si xoogga aan weliba u dabo aan isku qaabayno waayo wax kala socda waxaa matarayaan marka ducana waan ugu ducaynaa ilaahay idinkiis ilaahay inuu sharta naga qabto mana aan waxaan soomaali kama dambayso qaraxa suuqa dhexdiisa lagu qarxiyay iyo waxaan soomaali kama dambayso aad iyo aad baad u mahadsantahay hooyo soomaaliyeed inkastoon jeclaan lahayn hooyada soomaaliyeed magac bay leedahay inay tiraahdo maxaa ama aad baan ku salaamayna qof kale ayaa liin ku jira libaan ku soo noqono qof kale ayaa liin ku jira asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ducaale waa ku salaamay sidoo kale cabdiraxmaan shire
runtii wax waaye barnaamijkan barnaamij aad u qiiro badan waaye aad u fiican weeye aysan nagu noqon macnaha maaragtay hal habeen aan riyoonna keliya waxaan u baahannahay macnaha maaragtay qof kasta oo soomaali ah maanta wuxuu diyaar u yahay in uu waddanka wax ka geysto qaabka dhaqaalaha uu weliba wax ka geysto qaabka ciidamada uu wax ka geysto qaabka sirdoonka uu wax ka geysto marka waxaan u baahannahay in dowladda ay noo samayso sidii aad uduba hore u sheegtay account directi ah oo every person uu ku nool the world uu ku rido each person whatever uu awoodo qof kasta wax uu awoodo inuu ku rido meeshaas dowladdana aan kula xisaabtanno waan hubaa dowladdu inay tahay dowlad maaragtay runtii shacabku aada ugu kalsoon yihiin aan ku wada kalsoonnahay aan taageerayno aan taageersannahay marka that's why ayaan u leenahay inaan jaaniska maanta dowladda ay haysato yaysan noqon ra-yigii ahaa xasan sheekh uu hore uu yiri uu uga dhawaajiyey madaxweyne xasan sheekh oo uu yiri waxaan u baahanahay 1000 askari in la ii siiyo mushaarkooda london markuu noogu yimid oo aanan u ballan qaadnay oo la waayey akoonkii cid furta ama dib noogu soo weydiisata marka pointigaas ayaan markastaba ka taxadaraynaa kaasoo kale inuusan noqon annagoo og madaxweynuhu inuu maantana la shiray xalane oo uu galay kalana hadlay United Nationska iyo dhammaantood uu kala wada hadlay oo uu yiri cid dambe oo aa si daakhiliya ah ula xiriiri kartiin dowlad goboleedyada iyo gobolada waddanka qaarkiis inaysan jiri doonin dhici doonin ee aada kala soo xiriirtiin toos wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda mashaallah intaas ayaan kugu soo kordhinayaa laakiin waxaan aada iyo aada iyo aada iyo aada u taageersannahay dowladda noo dhalatay kuna faraxsannahay waxaana ka rajaynaynaa akoonkaas inuu noqdo akoon waara war jira war aan ka macnaha soomaalidu aan kasoo wada muuqano haddii degdeg loo heli waayo dadku intay degdega ugu baahan yihiin loo heli waayo waxaad ogaan doontaa in dadku ay macnaha damiirkoodu uu dib shaydaan uga sii shaqayn doono sidaas daraaddeed in aan macnaha gacmaha isku qabsanno aan iswada taageerno gabadha walaasheenaheeda iga horreysana warkii ay ku hadashay war aada u fiican ayuu ahaa oo ahaa macnaha ha layska ilaaliyo cadowgu waa cadowga kula jira madaxweynuhu markuu kasoo baxay ayaa shilku uu dhacay marka saas daraaddeed waxa waaye ulajeedo loogu talagalay cadow nagama dheera cadow nagama dheera cadow nagama dheera aan isku duubnaano insha allahu tacaala aad iyo aad baa mahadsantahay shir waa qaadanay insha allah intaanu qof kale soo gelin insha allah bal aanu raasi shir wuxuu ka dhawaajiyey maara dadku hadday bisil yihiin in laga gaarsiiyo insha allah waxaan idin ballan qaadaynaa by tomorrow caawa ma samayn karno by tomorrow emailkaas waanu haysanaa maxamed cabdullaahi farmaajo ballantaas waa idinka qaadaya by tomorrow morning 9 o'clock inay ugu jiri doonto salaad subax markaa tukadeen by 9 o'clock inay accountkiis ku jirto kadibna wiigi dambe haddaan imaadno inaan halka weydiin doono insha allah sababta waxaan dowladda ka codsanaynaa dadka soomaaliya meel kastay joogaana I believe haddii accountkaa la furo oo directiga sidai dadku sheegayaan in lacagtaas way halkaa tegi doonto madaxweynuhuna waxa uu baahanya ama ciidana ku habeeyo ama niman sardoona ku oobeeyo ama dhallinyaradii aniga weli madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa dhallinyarada kuwa yaanyada iibinaya iyo kuwa masaakiinta dhallinyaro fara badan oo hadda aqaan baan jiro oo magaalada joogta oo maalin walba laanbaxisa oo dhallinyarada soomaaliyeed la yihahda shanta isku duubka soomaalida la yihahda dhallinyaradaas waan hayaa magaalada muqdisho joogaan waa rag kasoo baxay jaamacadaha waa rag doonaa inay la shaqeeyaan raggaa keliya ku filan maanta inuu la shaqeeyo marka kusoo dhawo sidee yaallo dadka qaarkood waxay leeyihiin ciidamada shisheeye qaar waxay leeyihin xalin ayay ka imaanaysa dynamigu waka resultigin waa la sheegay sidii looga hortegi lahaa sidee adigu kuula muuqata arrintan aanu ka hadalno ducaale walaal mahadsan tahay saaxiibadeen walaalaheena maaragtay nala wadaagaya sheekada ee maxamed iyo canab iyo inantii kale iyo shireed hal qodoba muhiimay kaga dhawaajeen kulligood waxaad moodaa mid qodob aan anaga laftigeena ku fikiraynay hadda kahor oo de qof kasta soomaaliya qofka biniadanka horta way isla sheekaystaa mar kasta it's only common sense qofka biniadanka inuu ku fikiro askartan afrikaanka lacagta maarata qilcaadiga ku qaadanaysa waddanka askarigiiba $1,000 ma qaan wax ka badan la siinayo 1,500 iyo cuntadooda si marka is like they live in a holiday dream marka inuu qof walba ku shakin karo uu leeyahay okay iyagaa ka dambayn kara qarxeedan
dadkii la habeeyay oo maartay u suurtageliyay habkaas u fududeeyay aan diaspora hab badan wax Soomaaliga oo badbaadin karnaa ilaahay aduuna gacan qabto qalbigan masaafis u yahay aad iyo aad oo maasantahay qoraal soo gaar waxa uu leeyahay dhaqaalaha diaspora oo hab bixiyeen hala kala qaybsadeen sida reer Yurub reer America iyo reer Australia oo ah wadamada ay dadka Soomaalida intooda badan joogeen waxa leeyahay reer Yurub ha lagu sii daayo ciidamada reer American ha lagu qaybiyo booliska reer Australian ha lagu qaybiyo ciidanka sirdoonka hadaba adeenu ciidanka sirdoonka iyo kuwa booliska iyo kuwa ciidamada oo ay ka mid yihiin dhalinyaro dad waaweyn hooyooyin everything's am what the kind of joked waxa laga yaaba afar qof oo meel wada joogta hal qof inuu ka mid yahay sirdoonka wadankan Ingiriiska dad badan hadda wadanka iska jooga jiraan la gaabarta xaafada joogta waxa la neighborhood watch waxa loo islaamuhu waxa san google spa la saasay indhaha inta baalku u saaran bay daawanayaan marka neighborhood watch aan leeyahay xaafada iyagu ilaaleen haday aragto nin wax jabsan ama wax qaadanaya halkaas booliska waxaysa waxaan rajaynaynaa kulli ragga qaar kood oo Soomaali wax jabinaya guriye ka soo baxayaan guriyaha ka soo baxayaan waxaan rajaynayaa inay naftooda xataa riski geliyaan oo ay haddii naftada kaliya maanta lagu dilo oo aad sodon badbaadiso waa ay dhaanta ajir baad Ilaahay keenaysa marka dadka geesinimo ayaa loo baahan yahay madaxweynaha wadanka Mareykanka wuxuu yiri cabsidu 1989kii markay ahayd madaxweynaha waxaa loo oran jiray Roosevelt wuxuu yiri cabsida laftigeed waa inay maanta laga cabsataa gaajay ka cabsanaayeen dadku way dagaalamayeen burbur dhaqaale dhacay waxa uu madaxweynaha isku xataa nin curyaan buu ahaa xataa ma ahayn nin maanta qualification ka u haysta madaxweyne farmaajo nin aanu qualification of leadership of the president of United States muusan ahayn haddana kartida iyo adeega nin curyaanan uu ahaa taas ayaa keentay nin daacad dalka u ahbu ah ma ahayn rag far badan maanta qualifications baan wadnaa leh laakiin ay dhaamaan odayaasha meelaha fadhiya ragga ka aqli badan oo wallahi mar aha joornaaladan laga soo qaadanay waqta Europe iyo America inta laga soo akhriyo oo qof ku sheegana waxna qaban kariin meesha waxa loo baahan yahay madaxweynuhu noo keeno rag karti leh oo isagu og yahay oo aan qaaminayn oo mushaharka la siiyo ma og wax kale aan qaadanin marka inaan ciidamada saddexda u qaybino reer Europe inay bixiyaan ciidamada Soomaaliya waa dad badan baa jooga especially wadanka UK 4 to 500,000 jooga reer America ilaa 100,000 ka badan baa rajaynaynaa inay ciidamada booliska bixiyaan reer Australia insha Allah iyaguna sirdoonka insha Allahna madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa kulli saan jacalna by tomorrow laga bilaabo inaanu la xirin qof ayaa leen ku jira assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته اهلا بكم انا انت نسوغيسنت ورك دميسنا كوسو وي ولاش ما كنت ابو عاد وا انا انت ما كنت وحا لي دها زهره لي دها وحا كنت هلا ماجستير ابي يو ويد كل فدي جعل وا انت سلامي واي ولاش ما كنت تين انا ما انت هدا سومالي ما هي وقتنا ايدن كينا ان ام بيلنا لكن وحا وباهنا وح عد او لاكي ترى ما انا هاد دور ودك ودك كدسو بين انا مرنا qof kale maran waa inaan madaxweynaha akoon asiga magaciis uu tira id kale ku aaminayna ma jirto gudiyaashan wixii qabanayaan male wax walba ayaga jeerta gashana hadaa walaalkay tahay waa inuu asiga madaxweynaha magaciisa ku soo qoraa akoonka lacag hadduu kale ma dhiibeen mid kale waxaan ku sheegaa qaraxyada dhacaya waxay waaye wadamada dalkeena ayaa nima shaqaale doodeen intay ka yimaadeen ayay qirxinayaan waxay shaqaynayaan dadka waxa qaybsa dhigaayaan waa inaa naagaha yaanyada gadaa la qoraa waa inaa maxaa la wiilisha moosi gadaa la qoraa waa ogtahay ingiriiska aan joogno duqowshinka ayaa wararka gudbiya ma fahantay meelka ka dhar cadcad waa inagu daayaa waa in la dhahaa la shaqaaleeyaa wiilka kaba caseynaa la shaqaaleeyaa oo la dhahaa wax walba ilaali waa ogtahay wadanka ingiriiska waxa wax ka qabta waxay waaye dad oo dhar cadcada askar keliyaha waxa u matarto mata kale askarta aan ku sheegaa abooyo raalaha askarta aan ku sheegaayo dad aan askar ahayn oo lacag kaasaa jira oo aan shaqaynayno askar been ah oo markii mushaarka la qaybinaa yimaado waa in wax walba laad ilaaliyaa mata anta abooyo waasifaan wiilka kula fadhiyo anagaa ku filan mushaarkeenna annagaa ku soo meelahan oo ku qolbo haddaba gurigaas lacag ku soo mid meeshan qawaana la aruurinaa war intaas sanaa lacag 4-25 sanaa lacag la aruurinaaye xamal oo dhan ay dhistay ma taantay qofka mushaarka bixinay wax yaalahan oo dhan hal joojiyo oo lacag aruurta waa in lacagta hal meel lagu aruuriyo oo waxa dhan hal akoon nin kale lama aaminay maxaa madaxweynaha aaminaynaa magaciisa haddoona maqlaya haddoona maqleynbo cid aan aaminayna male
أشجع أياد من نحريس بدن لي أشجع قفل مسينا أسكتنا وإنه كنترولا كو آن شقينينا ومشارك أسود ديار برودة وآن سمانين وإنه تجوجيا أبسل فكل يا مدك ملاك إلهي هو فوزوية حبا أنا قلنا قربها ديارا نهي ديار ويابا يأدوين على أكتان إبنه لكن waxaan raabo waayo faaluma aad iyo aad baa maasantahay maadaama majlis joogto nambarkaagu waa loo baahan markii loo baahan arintaas marka nambarka noo dhaaf waxaan ka codsanayna maxamed cali farsamo yaqaankayga inuu gabadha nambarka noo qaado diba barnaamijku waa dhamaaday okay alwafti buule assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh nasiib baad yeelat qofkii ugu dambeeyay baa tahay maxaad ugu daraysaa ducaale aad baan ku salaamayaa waa adiga martida meesha kula fadhiisa magaciigu waa Cabdiqani Jabbi oo ka soo hadlaya dalka Jarmalka waa Cabdiqani ku soo waray waxaan uga faa'iideysanayaa munaasabadan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhahay waa madaxweynihii shacbiyadda Soomaaliyeed oo markii nolosheeda inta aan soo koray igu horeysay madaxweyne aan dareemayo inaa anigu shacab ah oo dhalinyaro ah oo dagaalkii kadib ama dagaalkii dhacay ku dhashay aan dareemay madaxweynaha ku yimid rabitaanka ummada Soomaaliyeed marka waxa horta marka taasa marka kuu aan leeyahay farxadaas ayaa meeshan ka qaadanaya marka labaad waxaan leeyahay waxaan aaminsanahay inaan ka qayb qaadano wadankeena inaan wax ku baxsano markay ummada wax meel ku darsato ay ogaataa inay wax ka leedahay marka hadii ay akoon noola furo oo reer Yurub amba reer America meel lagu aadiyo oo aan ognahay amaanada celceliyo madaxweynaha oo kalsoonida ummada Soomaaliyeed inay wuxuuda ay amaano u yihiin oo musuqmaasuq ka banaan yihiin waxaan ognahay madaxa ugu sareeya haddii musuqmaasuq aanu xafiiskiisa ka ilaaliyo inuunan mid kale ku dhiirogelin kelin inuu sameeyo marka waxaan dareemaynaa maanta inaan helay madaxweyne wax lagu aamini karo oo arkay dhibaatada qurbaha taalo oo rabo wadankiisa inuu horumariyo wallahi aad baan ugu faraxsanahay anigu waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato duulira dhamaan dhalinyarada ilamida waa sida waxaan rabnaa in nolosheyni la qasaariyo 22 sano la soo dhaafay inaanan iyaalka aan dhalna maanta la siijin annaka waana la siijiyey iskuul ma helin waxbarasho ma helin caafimaad ma helin waxa waa mataqaana maanta waa la qasaariyey waqtigeena marka ma u dulqaadan karno inaan kuwaan dhalna maanta inaan la qasaariyo waaya walaal waxa soo galay in askari oo qiimo badan baa soo galay marka waa ka xunahay inaan Cabdiqani uu kugu jirno waa kugu soo noqon doono insha allah sarkaal ama magaalada Muqdisho ka soo hadlaya ayaa khadka ku jira walaal ku soo dhawaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waxaan jeclaan lahayn mudane inaad aad noo sheegto magacaaga iyo meeshaad magaalada Muqdisho ka soo hadlaysa insha allah haddii suurtagal tahay magacii waxaa leedahay aadan bahdon sikaal booliska soomaaliyeed ka tirsan baan ahay waxaan joogaa magaalada Kismaayo okay waay ku soo dhawaada waxaan u gartay barnaamijka sidee lagu joojin karaa qaraxyada iyo waxyaalaha socda saasaan magaalada ku qaaday barnaamijka saasaan ku bilowna haa nacam waad naqlaysay askari 8 bilood aanu mushaar qaadanin amaan ma sugayo horta waa run marka maanaha waxaa ku filan hadii allah aaminsanahay haddii 5,000 oo ciidan booliisa oo mushaar fiican la siiyo hadii qaraxna ka dhaceen meel oo ay amaan ku sugnaayeen oo anka ciidan shee laga maarmi lahaa waa gartay laakiin askari ilmihiisi ay waxbarshay rabaan guryo kale laga rabo deegoo aan mushaar rasiinin boqol hadii la siiyo waa leexanaya anka boqolku ma baarayo waarun marka wada midda kale waa aragtay askarti Soomaaliyeed qolaba meel bay qolo ku tababaranaysaa sakaal muulka Soomaaliyeed ka tirsan baanahay kana tirsanaan jiray nol dalbaan hadda iyo koos uu kido mid walba wax gooliya ku baray waaya
وحن قاسي سمعنا مش شوطين على مليون كيرين almost absolutely مليون كيرين demographically وحن دم علينا كشخ إنه اللي عنو كسيل قيل يا census كي 2011 لقاضي يوم هو هاي demographically community 36 باروس كي يو قبلنا إن مارت مركا لسكو أدي داتو دوني and that process بدل بقاضي ساعة العقنو كبحيسا so we still negotiate with English وينو سمايو taas cudud noos ma nisaa inaan NBA deena soo saarnay iyo meel aan ku badanayo siyaasada halkaan aan xogaa gacan Rodgers ka yar bilowno xarfada yar baahno taas aan muhiim ah walaalahan waxa ka dhawaa muhiim lacag yaan dad laga qaadin baan qaba illa iyo shilinka ugu dambeeyay meesha uu marayo oo dawladda ay cid loo kasoo yahay wasaarad iyo waxayda ku dhacayso oo illa madaxweynaha ay codsadaan uu ka mas'uul yahay oo aan taas aan ula qabaa fikirkaas برامج كعاو إن بدنا ينسو ودني ماركتي ورالكي ليبان صالح رونتي أديات بانو قمت علنا ددوينا انتي نصو عضي فكرة عاو هالكا كدي وترونتي وان ارون دونا واحد ترادين ايان ايميل كبالا وان كقاضا انا تمورو وقدرو ايميل كان مدحوينا كايو جالا مدحوين عاو دانا داروني ندوريني سيت آنيق وحان جيوغي ايضو مدحوينا اللوي دينا يو نوفر ميل آن العاكو قصو شمنو وحان كاعد سان انا ارنتا انا دقا نوفرتو waadna dhageysato oo dadka qurbo joogta wa dadka dhaqaalaha haysta wa dadka wadaniyada dareema markii la eego dadka Soomaaliya jooga iyo dadka qurbaha jooga anaga maanta uga sii bisilina wadanka ku soo noqono wadanka wax dhibaatooyinka la qaybsano markii jaalmada xir waxaan ka codsanayna caawa arinta emailka hadii barita ku soo gaarnaano 10 o'clock wherever ina jawaab aanu ka helno isla tomorrow oo aanu helno insha Allah ina jawaab nisoo siis special radio UK taas aanu doonayno inaan si xalaal ku la shaqeyno dadku diyaar bay ku yeen oo maqleysi rag iyo dumar ka caawa halkan kaala hadlay inay maaragtay appeal sameeyeen ninkii ugu dambeeyay aadan inaga soo wacayna waxa uu yiri muddo 6 bilood ayay Soomaaliya nabad ku noqonaysa hadii askariga Soomaaliga maaragtay askariga Soomaaliga $400 la siiyo aniga ducaal ahaan insha Allah waxaan balan qaadi doonaa hadii arintaas ay dhacdo baal kale sameey inaan wan askari lacagtiisiinan ama cirkaanka keeno ama dhul keeno wan askariinan inaan bixiyo insha Allah taasan balan qaade laakiin madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu arintaasi Britain laga bilaabo emailka markaa u diray inaan jawaab keelno waxaan ka codsanayna madaxweynaha farmaajo oo ku celcelinayna ragii hore waxa ku feel garoobeen waxa way communication la'aan in la sameeyo inuu sameeyo rag ka shaqeeya 15 ama 15 oo at least emailka ka shaqeeyo 24/7 ka jawaabaan waxaan jecelahay madaxweynaha laftigiisina aanu ka helno telefoon line oo aanu every minute inta habeenkii special markay noqoto wana uru dadka Soomaalida la hadli karo waxaan ka codsan inoo karsiga dadka qaar ka ku taliyeen inuu la fariisto dadka magaalada Muqdisho jooga oo hooyooyinka la fariisto suuqleyda la fariisto habaqin taada maalintii soo gasho un baa dhiman doonta qofku dili kala ma leh ilaahay un baa qoray lawfu mahfudka ku qoran tahay maalinta adduunka tagla qofnaha uga baqan sidii Roosevelt uu yiri absida lafteed waa inay naga baqda waa inaad dibadda tagtid oo aad noqotid madaxweynihii ugu horeeyay ee shacabka dhaxgala ayaga ku ilaalinay ilaahayna ku ilaalinay ummadana uu ku jecelin waxaan rajaynaynaa inta caawan ku nir insha Allah in aad naga qaadan doontid dadweynaha Soomaali meel kasto joogta aad iyo aad u mahadsantii intii dhimatimaanta intii hore u dhimatayna waxaan leenahay naxariis ilaahay si runtii Carlson TV waa the only TV oo runtii si sax ah uga hadla ama han noqoto taakulaynta ama dhibaatada dalka Soomaaliya ka jirta marka waxaan leenahay maamulaha ama milkiilaha walaalkay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa isaga noo ogolaaday inaan caawo intaas oo qof oo Soomaali ay soo gasho ama ay ka duceyso marka asagana Ilaahay waxaan leenahay xoogga iyo maaragtay cimriga iyo caafimaadka Ilaahay uu kordhiyo intaas lacag baa ku socota isaga jeebkiisa ka baxaysa wax anagu aanu bixinayna ma walaalkay oo gadaal fadhiyo barnaamijkii la daadihinayay oo Maxamed Cali runtii farsamayqaankayga every day halka noo fadhiyana isaga waxaan leenahay sidoo kale caafimaadka iyo ilmaha kulli Allah adigana sidoo kale maara ku barakeeyo waan ugu ducaa walaalkayna gal qab qaata caawa insha Allah waa barnaamijkii gurmad oo caawa ku soo kaga hadlaynay sidii loo joojin lahaa qaraxa iyo sidii dawladda Soomaaliyeed loo taakulayna iyo sidaan isku duubnaan lahayn ilaahayna waxaan ka rajaynaa in Allah subhanahu wa ta'ala in uu na waafajiyo intaan dubi kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa salaamaala assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh